maayarka degmada berbera cabdishakuur cidin waxa uu ka wado xaafada geed abooye magaalada berbera ee uu kula kacayo dadka danyarta ah waa tacadi iyo barakicin horta waxaa weydiinaya guddoomiyaha adigu barakicinta mooyaane dejinta miyaanad aqoon duminta mooyaane dhisidda miyaanad aqoon waxaan saa kuu leh ilaa iyo muddo xileedkaagii hore iyo maanta oo aada la kowsatay xilli muddo xileedkaaga dambe bulshadu dub kuu dooratay maalin walba waxaan arkayaa dad danyarahoo magaalada runtii uga qaxay ama aada gawaadhi ka saartay oo cabanaya waxaa ku leeyahay mas-uul quruxdu maaha laamid oo la dhireeyo maaha dhirayn maaha laamid oo la daamuriyo quruxdu waa dadka hadba intaa dadka dhisto ayuunbaa magaalada quruxdeeduna ay tahay baan ku leeyahay waxaan ku leeyay guddoomiyey siminaaradii aada ku soo qaadatay caasimadaha dibadda yaanay cawaj kuu gelin waxa tirada ku darsataa tirada waxaad ku darsataa maayar caasimadaha quruxda badan inaad aragtay iyo xaaladda iyo dunuufta dhaqandhaqaalee bulshada aada odayga u tahay inay aada u kala duwan tahay intaa inaad garashadeeda yeelataa baanu kugu waaninayna sandaqadahan cawlcawlan ee aad cagafta la dul taagantahay duminaysa waxay hoy iyo gabaad u yihiin waxay hoy iyo gabaad u yihiin dad danyara iyo agoomo iyo dad jilicsan waxaanu ku leenahay haddii aanad wax taraynin xagaaga iyo cimilada kakan iyo bacadka ha u warin baanu ku leenahay mas-uuliyadduna waa imtixaan lagu eegaya ha ku gabood falin ummadda ummaddu waa tii dub kuu dooratay ha ku gabood falin baanu ku leenahay waxaa la sheegayaa inaad uga rarayso dadkan kuwo kale oo aada ka doorbidayso kuwan waa adigu aada og tahay waxaanu ku leenahay runtii waan ogahay waana garwaaqsanay xukuumaddan aada u matasho maayarka berbera inaanu dhexdeeda ka jirin isla xisaabtan sababto ay tahay hadday taasi jirto mar unbaa la arki lahaa cid ka jawaabta cabashada taagan maalin walba ee bulshada iyo tacadiga lagu hayo mar hadday sidaa tahayna waxaan ku leeyahay xilku waa lagu imtixaamayo oo imtixaan ayaamaha joogto lagu dhiibayo lagu eegayo waxaad ku fashee ummadda ha ku gabood falina u naxariiso ummaddu waa ummaddii mar labaad.